بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحبتي دقاليقة أهوى إذ سلامي ملك استجوكتان إيحيل لك استئذيتها وحنرجينا إنا فرحتي عاف ما تقبتان إنت حنوصنا يسأل الله عافية إنت عاف ما تقبتان الله أسياديو وحاينو وضع قضير ما شاء الله مركي أن سميسانا إستيدان قروح كبضان أي إنو صوب حضي ما شاء الله هو تشيكين إيو برادو إن ما شاء الله أن سوق روح بضان وهبيني ما شاء الله دي مرتقاد أقبتيت هدي عزومي سيفي ملك هذا كالا إسكارك وهران تي هالكا محا إيالو صحابتي إذا قاني قاة تشيكين تشيكين بيكا بيك وما كاريدونا وحاكو كاريدونا فور نظر وا تشيكين كوين لوكتا إي قربك إسواتو هالكا محا إيالو بصالة بحا بانسو ججارة علينتا لينتا الفلفل إسبايس كتشيكين كاريبودا حو إن مرقديقا كشيدا إيو بابريكا يعصبو halkan waxaan ku shubanayaa xawaajiyadii chicken kuwan soo dhaqay oo soo nadiifiyay waxaan ku shubtay filfishii cadeed taa ista filfil madow ah isticmaali kartaa waxaan ku darsanaa maraq digaag iyo qudaarta isku shiidan waxa kale oo ku darsanaa insha Allah paprika paprikada xogaa waxaan ku badinaa waxaan rabaa inuu color ka bedelo gaduud qurux badan oo ka dhiga insha Allah waxa kale oo ku darsanaa insha Allah walaalaha qaaliga ah chicken spicy يعني chicken spice ay sitay istumaali kartaa waxa kale oo ku darsanaa insha Allah hal habo liin dhanaan ayaan ku soo miiranaa insha Allah liin dhanaan ayaan ku soo miiranaa insha Allah waxa ku darsanaa waxa cusba ah kabacdi waxaan ku darsan doonaa insha Allah kabsar caleen iyo toon isku shiidneed ayaan ku soo darsaday saabti daqaaliga ah jikinka wuu dhaqan yahay nadiif waaye laakiin saas ayaan waxaan rabaa inaan midid ugu jiro because waxaan rabaa inuu dhanaanka gudaha ka galo taste fiican uu yeeshto saabti daqaaliga ah sidaas ayaan kulli midid ugu soo jarjari doonaa jikinkeena wax biyo laguma karinaayo laakiin foornada lagu karinaa wax yar biyo lagu dari doonaa laakiin foornada lagu karinaa dab laguma karinaayo insha Allah waana arki doontaan siduu noogu soo bixi doono asxaabtiina qaaliga ah waxaan ka jarayaa jikinka qaybta dambe ee dibka ah ayaan xeer ka jaraa insha Allah masha Allah waa jikin aad u macaan hadii aad barato ma u baahanayso jikin kale taa ku dhigtaa iska ala waxa kale oo ah ku tasana qudaarta insha Allah bilen yogurt kasta ayaan isticmaalaa insha Allah waan ku darsanayaa وسكو قصي دونا بإذن الله الكريم إسبايس يدي إيو بلن يوغتكي وسكو قصايا وحان قصو درسالي سليد بكيري هافك السليد ايان قصو درسالي وسكو قصايا إن شاء الله وحان سو قادنا يا صحن saxan kaas ayaan rabaynaa foornada la gashto waxaan soo qadanayaa saxan waxaan marsanayaa saliid saxanka saliidda waxaan rabaynaa garsiye gees isteeto insha Allah waxa marka saliid ugu horeysa saxanka ma qabsanaayo wixii ayagoo saliid leh xitaa marka sasa ugu hor marsanayaa waxaan soo qaadanayaa basashi laba xabo basal ayay ahayday warwareeg ku jira waan saaranaa insha Allah sidaas ayaan basasha u kala bixinaa oo ku soo wareejinayaa saxanka sidaas ayaan u saarsaaranaa insha Allah saxanka daqaaliga waxaan ka raali gelinayaa xoogaa shanqarta waxaan soo qaadanayaa caleentii liinta bay leafs sidaas ayaan u saarsaaranaa idan insha Allah chicken-ki ayaan hadda ku xarwaynaa qudaarta marmariyo chicken-ki ayaan qudaarta marmarinaa insha Allah qudaarta waxaan rabaa si fiican u dhex gasho meelihii aan ka soo jaray xitaa waan dhex gelinayaa qudaarta saxanka aan ku soo safanayaa sasa oo dhex gelinayaa meeshii aan ku soo jaray oo dhan waxaan rabaa inuu dhanaanka gudaha ka galo kaal iska arag lagama sheekeyn karaan ku dhahay
كرسنا إن شاء الله جيكينكا سلسيانا صحنك أغسو صفانايا ما شاء الله هوسنا وحا أغوهو سيب بسشي إيلينتي ما شاء الله عرف أيو إيلايا لدنان كيسان ومرسيني هاي كور إيو هوس بكال إسكا أرقواي جيكينكا نادي أعسومات قبتي تهدي آك فميل كاد مرتقادن يسكالا إسكا أرق وانكو صور لميست صحنكي وحانسكو صور شبطي باقولي دي إسبايسك إيلاهاي إسبايسك إيلاهاي هالبكيري وبيا هالبكيري نشاهل وعبو سائد نوبو حين بكيريغا بكوس جيكينكا هدو بيا دالايو سلاسا أغسو دبولا إن شاء الله بعد ألمينيامكا سلاسا بعد أغسو دبولايا بعض أيان قارين مركز الله بقى يبوض أيان كديك بعض إن شاء الله أصحابتي تطالق وحنكشان يا فورنظا إن شاء الله مركز أغوه الرئيسو هوس أيان أغوه كريدون بقى إيدو كري هوس كتابولا أيان كو كريدون إن شاء الله مركز لقارو أفرتن دقيقة عمل أيان كسور بحنا كدبنا وحا أغا داري دونا إن عفوا نصاع أيان أغا كري دونا إن أصو بعد أكود دبولا كدب أيان كري هوس أغا كرينا نصاع كاليتو سيداس وحا نغو سو بحايا هالساع جيكين ما شاء الله أد أقروح بضان إن هالساع حتى دقيقة ويسي راعي كرتا بكوس دعانك وحا فورنوين كويكا لبدلين وينكا لكلو ليهين قد فورنا هذا إيه سايد وكل شيء وواصير رأسين إيه سايد وكلن واصير رأسين كرتاءن برد هذا وانصور جرتاء صحبتي ذقالي قا جيكن كان كسوي بحي فورنا وجدا وحنك قاعدة يا بعضا وحندب كسو صارتي دكسي وحاولنا كوكريو برد هذا إن وحير إيه سكسك ويلا وحوهاي جدي أنكو سو جرجرنا هاي جدي ريت anku soo jarjaranaayay baradada sidaas soo shiilanaaya dadka jibsiga saliid leh oo dhibaayo masha Allah baradadan aad ayay u anfaceysa waxa ku karsan kartaa olive oil waxa ku karsan kartaa saliid caadiga saliid kasta ay haysatay oo isticmaali kartaa masha Allah waxaan ku shubanayaa wax yar ee biyo ah bakeeri saddex loo dhiga amal oo biyo dhigiisa aan oo biyo ayaan ku soo shibay waxaan rabaa wax yar inay gursato waxaan ku shubayaa wax yar cusba ah oo dhadhan u yeelayo baradhada ma rabo inay saaid iiga bislaato waxaana wax yar maasakoota inay ii noqoto baradhada diyaar waaye asxaabteena qaali waxaan soo qaadanayaa baan waxaanay oo buluug baan ah sidaas ayaan u marsiinaa insha allah waxaan ku ridanayaa baradhadii baradhadii ayaan ku ridanayaa sidaas baradhada wax yar wax yar ayaan usoo shiila waxaan rabaa inay gaduud iyo noqoto kor iyo hoos ah maasha allah waxaan kusoo darsanayaa wax yar filfil ah wax yar filfil aan kusoo darsanaa insha allah dab gaabanaan saaranayaa adigaas hal qayb ayaa isoo bislaatay qaybtii kaleeto waaye saasay u gidgidinaya insha allah markay geeska soo gaduudataba geeska kaleeto ayaan dan dhinaca kaleeto ayaa usoo rogaaya oo usoo gidinaya maasha allah chickenkii waa kasaa winoo soo baxay sidaas quruxda badan maasha allah macaantiisa jileec soo u bislaaday lagama sheekeyn karo waa idi tusaa mid qaantada fargeetada ayaa wax yar kusoo jara waa ujeedaan jileec soo u yahay dhanaanka kor iyo hoos ayuu kasoo gaduutay maasha allah dhanaan qurux badan waa inoo noqday waa ujeedaan asxaabteyda qaaliga ah sidaas ayuu noogu soo baxay chickenkeeni maasha allah lagama sheekeyn karo baradhadiina diyaar inoo tahay saxankan ayaa kusoo diyaarsanaa insha allah chickenka masha allah saxankaas ku soo diyaarsanaya waxa kale oo aan soo diyaarsanaya bariis iyo salar masha allah qadadeeni sidaas quruxda badan ay noogu soo baxday baradhadii wax yar kabsar caleen aan jarjaray kor uga soo daadiyay jikinkeeni bariiska diyaar u noo ahay salarka shiidnigiisa masha allah qada dhameystiran oo kaala iska arag waaye asxaabteyda qaaliga ah soo dhadhawaada meel kasta aad joogtaan channelka waa channelkiina asxaabta hore iyo la joogtiin waa idin jeclahay jira oo jooga asxaabta cusub soo dhawaada channelka waa channelkiina
هدي دينا لكو سبسكرايب كو اهينا بليز سبسكرايب كنو تابو شير دهالو وداغ اصحابتي نكاليتو وإذي مهد علم.